weliga adigoo hargabku hayo ma lagu yiri biyo badan cab hargabka ayay u fiican yihiin. Dabcan taladaasi waa ay saxan tahay, laakiin wax kasta oo xadkooda la dhaafiyo dhibaato ayay leeyihiin, sida ku dhacday gabadhan. Haweenaydan waa 41 sano jir, waxa ay ka soo jeedaa dalka Australia, waxaa lagu magacaabaa Nina. Hargab ayaa ku dhacay kadibna taladii ahayd biyo badan cab ayay qaadatay, laakiin waa ay ka badbaadisay. Waxa ay maalin kasta cabaysay 4 litir oo biyo ah, iyadoo rajaynaysay in ay hargabka dhaqso ka bogsan doonto, balse waxa ay la kulantay xaalad caafimaad oo nafteeda halis gelisay. Biyaha xad-dhaafka iyo daawada hargabka isla isticmaalaysay ayaa keenay inay gasho xaalad caafimaad oo halis ah. Muddo 5 maalmood ayayna dhaqaatiirtu la tacaalayeen xaaladdeeda caafimaad. Waxaa la sheegay in ay kooma gashay kadib markii ay dhacday maadada soodiyaamta, sidoo kalena kelyaheeda ay shaqo gabeen. Sida caadiga ah, qofka waxaa la rabaa inuu cabo maalinkii ilaa iyo 3 litir oo biyo ah, balse waxaa laga yaabaa in uusa kugu badnayn shakiga ah in biyaha cad oo ah waxa nooluhu ugu baahida badan yahay, si kasta oo loo badsado aysan dhibaato keeni karin. Laakiin haddii aad xadkooda dhaafiso, biyuhu waxa ay keeni karaan dhibaato caafimaad, taasoo mararka qaar dhimasho keeni karta.